labakuna afar iyo tobankii ayay ku biireen al-shabaab balse ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay labada nin ka dib dil ay ka geysteen gudaha Muqdisho Shucayb Cabdullaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabbar Cumar oo al-shabaab dhexdooda looga yaqaanay Axmed iyo Qoono ayaa saaka lagu fuliyay dil toogashaa oo ay hore ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xeer ilaaliye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Muumin Xuseen Cabdullaahi ayaa ka warbixiyay dilkan saaka ay ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya labada nin oo ka tirsan al-shabaab eedaysana Shucayb Cabdullaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu si bareer ah u dilay koow marxuum saddex lixooga Xuseen Macalin Cali Jilicu taariikhdu markay ahayd 28kii bishii 6aad 2017 labo marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdullaahi Maxamed taariikhdu markay ahayd 9kii bishii 20aad 2017 saddex marxuum laba xidigle boliis Cabdullaahi Ibraahim Xasan Gambar taariikhdu markay ahayd 5kii bishii 5aad 2018 afar marxuum Cabdi Cali Maxamuud taariikhdu markay ahayd 27kii bishii 11aad 2018 eedaysan Saadiq Cabdijabbar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum dabli xooga Maxamed Xasan Ibraahim taariikhdu markay ahayd 13kii bishii 3aad 2019 degmada Dayniile waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan taariikhdu markay ahayd 14kii bishii 11aad 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillahi tawfiiq Axmed Maxamed Xuseen CBA TV Muqdisho واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكوش بصي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بعد كوش بان كرتا شن بعد كوش بان كرتا شن يتون بعد كوش بان كرتا لبعد تن بعد كوش بان كرتا